maanta galmudug ee guud ahaan gobolada bartamaha Soomaaliya waa maalin kaga duwan maalmihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo daraweeshta iyo dadka deegaanka ayaa si rasmi ah waxay ula wareegeen magaalada qadiimiga ah ee saaran xeebta badweynta Hindiya ee koonfurta gobolka Mudug ee Xarar Dheer taasoo ku dhawaad 16 sano gacanta ugu jirtay ururka Al-Shabaab dawladda federaalka 7 bilood ee ugu dambeeyay ay kula jirtay howlgal dagaal oo culus militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka ayaa waxa ay maalin ka hor ka soo ruqaansadeen magaalada xeebeed Hoobi ee gobolka Mudug waxa ayna la wareegeen deegaanka Ceelhuur oo 30 km u jiray magaalada Xarar Dheer ee gobolka Mudug balse ruqaansigii labaad oo ay cagta mariyeen deegaanka Faax ayay si toos ah ugu gudbeen magaalada Xarar Dheer ee gobolka Mudug sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ciidankan oo wata gaadiid dagaal oo culus ayaa fariisimo kala duwan ka sameystay magaalada oo maalin ka hor ay iskaga baxeen xubnihii Al-Shabaab ee maamulayay 16 sano ee lasoo dhaafay. Militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in howlgalkan uu noqonayo mid cimri gaaban ku sameynaya guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ka socday gobolka Mudug, waxayna taasi ka dhigan tahay qabsashada magaalada Xarar Dheer in guud ahaanba gobolka Mudug uu gacanta u galay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, maadaama magaalada saaran cirifka badweynta Hindiya ee Xarar Dheer ay militariga Soomaaliya maanta xaqiijiyeen inay la wareegeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawishta Galmudug, ciidamada xoreynta deegaanka ee beelaha gobolka Mudug ay maanta si rasmi ah u wareegeen magaalada Xarar Dheer. Xarar Dheer wax dagaal ah kama dhicin intii uu socday howlgalku ay kula wareegayaan ciidamada maadaama ururka Shabaab ay iskaga baxeen. waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen intaasi ay noqonayso mid muraalka u dhistay islamarkaana xoojinaysa howlgalladii ka socday deegaanada koonfurta gobolka Mudug. La wareegitaanka Xarar Dheer ayaa waxay ahayd muddo mid isha ay ku hayeen bulshada deegaankaasi, waxaana jiray tartan weyn oo ku aadanaa qabsashada Xarar Dheer iyo cidda gacanta ay u galayso, iyadoo ciidankii hore ugu sugnaa aagga qayb ay dhowr jeer hamiyeen inay la wareegaan deegaanada hoostaga magaalada Xarar Dheer balse uma suurto galin. oo dhulka miyiga ee hoostaga ayaa la xaqiijiyay in difaacyo adag ay ka samaysteen xubnaha Shabaab balse dhinaca xeebta ciidanka ka soo ruqaansaday ayay u suurto gashay inay si buuxda ula wareegaan magaaladaasi maadaama aaggaas uu yahay meelo ay adag tahay in difaacyo laga samaysto oo waa dhul ballanaana sidaa daraaddeedna waxaa militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka u suurto gashay inay la wareegaan dowladda federaalka waxay hore u xaqiijisay in magaaladaas ay noqon doonto bartilmaameedka koowaad ee koonfurta gobolka Mudug haddii lala wareego waxay ka dhigan tahay in Shabaab gacantooda ay ku hartay oo kaliya marka degma ahaan laga xisaabtamayo meelaha istaraatiijiga magaalada Ceelbuur oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud waxaana sidoo kale deegaanada hoostaga xilligani ka socda xiriira cabsida ciidanka la wareegay magaalada Xarar Dheer diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay ku jiraan hawada deegaanada hoostaga aagga Xarar Dheer iyo sidoo kale guud ahaan bariga Galmudug oo kale ah koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo shalay tagay magaalada Wasiil ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in Xarar Dheer uu noqon doono wejiga labaad ee howlgalka Galmudug goobaha lagu soo afjari doono, asagoo sidoo kale sheegay in dhowaan ay isku xirmi doonaan ciidanka howlgalka kaga jira deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. bartilmaameedka labaadna waxa uu sheegay inuu noqon doono magaalada Ceelbuur oo ayna ka tirsan bariga Galmudug. dhinaca kale waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinayo ciidanka la wareegay magaalada Xarar Dheer iyadoo weliba gurmadyo ciidan ay ka baxayaan aagga magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Puntland ayaana dhinaceeda dhowaan waxa ay sheegtay in ay ku biirtay ciidanka xoreynta deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo qayb ka mid ah ciidanka hay'adda difaaca Puntland ee BSF ayaa ka soo muuqday duulaanka ugu dambeyntii Xarar Dheer gacanta ku dhigay. wararka ku soo kordhana halkan ayaa kala soo oo follow saar page-kana sidoo kalena subscribe isla channel-keena.